بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون waxaanu joognaa aniga iyo hoblada waabari iyo caruurti uu dhalay Cabdi Tahriir Warsame gurigii uu deganaa Cabdi Tahriir Warsame oo xalay ku geeriyooday cusbitaal ka mid ah cusbitaalada magaalada Muqdisho sida loog yahay Cabdi Tahriir in mudab uu xanuunsanaa naxariistii jannada Allah ka waraabiyo abwaan weyn oo qiimo leh oo dalkan u soo halgamay sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo isku xidhnaanta bulshada ayuu ahaa abwaaniintii waaweynaa ee qiimaha lahaa ee waqtigii Soomaaliya fiicnayd ummadda hoggaanka uu ahaa ayuu ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo maanta ducu u baahan yahay waa u ducaynaynaa qaran ahaan anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha ka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaanu qoyska iyo caruurta uu ka tegay Cabdi Tahriir iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyadaynaynaa geerida ku timi abwaanka weyn naxariistii jannada Allah ka waraabiyo qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo aad iyo aad baanu adar idinku tacsiyadaynaynaa qof aan dhimanayn ma jiro nebi maxamed baa dhintay inaa ku samirtaan waaye calayhi salaatu wasalaam haddii cidi noolaanayso ambiyadii ilaahay soo diraa noolaan lahayd marka adna marbaad dhiman ana marbaan dhiman Cabdi Tahriirna xal u dhintay intaasaan ku samraynaa ma bedeli karno qadarka ilaahay iyo in qof waliba dhiman doono marka samirkaa qaata ummadda Soomaaliyeed inaad aabe qiimo badan idi dhalay xushmad idii hayno qaranku xushmad idii hayo sidaa aamina aad iyo aad baa u mahadsantihiin.